kulanti wanaagsan dhowdiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa kamid ah fil Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaaro Roble iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya hadaba maxay fil Soomaaliya ka tiray Imaaraadka xiriirka uu la sameeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha miyeyso soo saartay war lid ku ah ra'iisul wasaaro Roble wararkeena kalena waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaaro Roble oo gudagalay dadajinta arrimaha doorashada dalka xilliga la xareynayo gudiyada doorashada oo lagu dhawaaqay iyo gudigii kala shaadheynta gudiyada doorashada oo la kala diray xilli ay gudiga farsamada doorashada ku wareejiyeen howlihii ay wadeen xogta kulan dhexmaray labadaasi gudi ayaan idin haynaa ra'iisul wasaaro Roble oo qaaday tallaabo karana hoggaamiyaha Jubbaland iyo doorashada ka dhacaysa Garbaharay oo laga madax bannaaneeyay maamulka Jubbaland xog sir ah oo laga helay Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshahaas ayaan idin soo gudbin doonaa iyo Mareykanka oo digniin adag u soo diray dowladda Soomaaliya xilli uu qorsheynayo in uu ciidamo u soo diro Soomaaliya qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen Isniina 22-ka bisha 6-aad ee Juun sanadka 2022 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaaday dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeena waxaynu ku hormareynaa fil Soomaaliya ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay ka hadashay kulankii magaalada Muqdisho gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dhexmaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo waliba sidoo kale safiirka Imaaraadka ee dowladda Soomaaliya isagu markaas u fadhiya kulankan oo horey tuhun badan ay uga qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa uu salka ku hayo ayaa iminka waxa soo baxay xog sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay talaabadaasi iyadu war ka soo saartay kulankan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dhexmaray safiirka Imaaraadka Soomaaliya iyo waliba sidoo kale ra'iisul wasaaro Roble ayaa la sheegay in ay markii hore kaga hadleen arrimo la xiriira in dib loo soo celiyo xiriirkii ay lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Imaaraadka Carabta oo horey xiriirkooda uu u xumaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhawaan Muqdisho ku dhexmaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamij ka dhacay dalkaasi Turkiga isla markaana lagu qabanayay telefishinka TRT ee waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu xaqiijiyay in kulankii u dambeeyay ee ra'iisul wasaaro Roble uu la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta oo qayb ka ahaa dadaalada maamulka waqtigu ka dhacay ee farmaajo ku saxayo gafafka diblomaasiyadeed ee uu sameeyay inta uu xilka hayay wasiir Cabdirsaaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay aad u xiiseynayso inay dib u saxdo waxyaabihii hore uga qaldoomay ee ku saabsanaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa 7 Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta waxaana war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dowladood xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xumaa 3 sano ee la soo dhaafay iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay u jartay Imaaraadka Carabta kadib markii khilaafka uu soo cusboonaaday u dhexeeyay dowladaha Qaliijka Soomaaliya waxay sheegtay in ay mowqif dhexdhexaadnimo arintaasi iyadu ka qaadanayso bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018 Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii military tan iyo 2014 Imaaraadka Carabta waxa uu tababarayay oo mushaar siinayay askar Soomaali ah oo Muqdisho iyagu ku sugnaa inkastoo markii dambe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrinkaasi ay iyadu kala dirtay amaba ay ka soo horjeesatay qorshahaasi oo idil waa haga qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan markan hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo bilaabay dadajinta howlaha doorashada dalka kadib markii uu isagu horey u gudagalay arrimaha doorashada dalka Muqdisho maanta waxaa ku kulmay kooxda farsamada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacowday inay kala shaqeeyaan doorashada iyo gudigii horey loogu xilsaaray kala shaandheynta xubnaha cabashada laga qabay ee ku jiray gudiyada doorashada iyadoo gudigii horey u magacaabay ra'iisul wasaaraha ee wasiirka waxbarashada uu hoggaaminayay la kala diray isla markaana howlihii ay wadeen iyo dokumentiyadii ay ku wareejiyeen kooxda farsamada ee ra'iisul wasaaraha ee doorashada markaasi kala shaqeynaysa kooxda farsamada ee arrimaha doorashada xafiiska ra'iisul wasaarahana ka socota ayaa waxa ay iyagu ka dhawaajiyeen dhinacooda xilliga lasoo xareynayo xubnaha gudiyada doorashooyinka ugu dambeyn waxa ay sheegeen in khamiista oo 24-ka bisha ay tahay in lasoo xareyn doono
كوحدة فرسمد وحا اي شاكتي ان سي رسمي اهلو باللابي دونا تبابر كوسابسان سيدي او شاقين لهايين قديادة فرشمد و قديادة فرسمد قيبي سيكال دوان سيدا هير فدرال هير دولة قبلاد حالان تقلافاتك يولي بسيدو قديادة كلاب تبابر كان قديادة وحا او سعون دونا سيدا كوحدان اي كدواجي سي مدد تضباد كدبنا وحا اي اسكد وحا اي اسكد دوران دونان قدون سيدا او شاكي قدوميا كوحدة فرسمد عرمها دورو شوين كي حفيز كرئيس الوزارها نيكا لغو مقعابا عبدو قادر علمي علي او اسو ورباهين تسيك كوبان اولاها اللي ففاهين كوبان نكبحي عرمها سي قدومي وحا او شاكي ان مركا اي قدياد دورتان قدون اي او سفري دونان ديگان ندا مامل قبلية دا دالكا سي اي دورشاد او دعضو وقتيغ اللوقر شايي وحانا موقان هيسا اميكا ان دورشاد اي مركاسي لغودة غاليو ابو كات عمر ديگي او كامي دا حبناها كوحدة فرسامادا ارما دورشوين كحفيز كرئيس الوزاراها ايا دنكيسا شايي ان قدياداً اي هين كوو مدح بنان او شرعي اهان سو ساري لها حلبان ندا لبادا اقل اي بارلمان كفدرالك اه اي سوماليا لانا باري دونو سيدا اي او شاقين دونان سيدا او هادالك او ديگي اي مستر ديگي لين عكالة قدقي رئيس الوزاراها كلا شاقين اي كلا شان لين تا حبنيه عباشادا لغا كين اي ايا ايقونا ماانت او قدام بينتي لو شاق ان شاقادو دي اي داماتي سيدا سينا لغو كلا ديري بلسا واحا اي هوليه اي ودين كوريجين كوحدة فرسامادو اي ماانتا لكولمين قدقان او او مدح او اها وزيرك وحبرشادة سوماليا ايا اساقو نهوليه ايو وحيابيه دورشادة كوسابسانا اي او ودي وحا او كوريجي قدقا عصب اي فرسامادة او رئيسالوزارة محمد حسين روبل او مقعابي اما با او مقعابي ان اي كلاشقايان دورشادة ايو سيدي فرسام اهان دورشادة اي او دعو لهاد ايقونا لاشقايان دونو قديادة دورشادة هير فدرال ايو هير دولة قبلاد با حكومتا رئيس الوزراء محمد حسين روبلة وحا اي امي كبلا ودي دادالادي او قدن بيهي او اي مركاسي كو قدن قلي سا ارماها دورشادة دالكا ايادو بلانتو مركي هورا احايد ان مدو لحدان عشاها دالكا اي كاقد عدد دورشو بلسا ارنتاسي ايا سورتا قلن قويسي اي كدب مركي ان اس جي جي او كو يميد او قديادة دورشادة قيبي ساكال دوان اي لما قعابي isla wararkan ayaynu ku gudbi jirnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu qaaday talaabo kana ah hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe ka dib markii doorashada ka dhacayse garbaharay uu ka madax banaanay maamulka Jubaland waxa la sheegay in Axmed Madobe arintan uu si weyn uga biyo diiday madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Roble inuu ka baxay beecadii lagu galay Muqdisho 27kii bishii hore ee May heshiiskaasi waxa qayb ka ahaa in arrimaha doorashooyinka in gobolka Gedo Jubaland loo madax bannaaneeyo si xayaashii heshiiskii doorashada uu qayb ka ahaa Madobe waxa uu sheegay in sidii la filayay si aan ahayn uu iminka dareemayo ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jubaland ay ka carootay in qodobadii lagu heshiiyay oo ahaa in ciidamada boolis federaal ah kuwa booliska Jubaland ka socda iyo kuwa AMISOMaba loo dirayo garbaharay si amniga doorashada ay markaas u sugaan waa doorashada halkaas ka dhacaysa asa ahaatee taasi waxa la leeyahay iminka waxay noqotay mid laga maarmay booliska Jubaland meesha laga saarayo garbaharay ee booliska AMISOM ayaa goobaha doorashada ka dhacaysa sugi doona taasi oo Axmed Madobe uu ka carooday isla markaana uu sheegay in balantii looga baxay maadaama booliska ee Jubaland laga maarmay sida haatan la sheegayo Jubaland ayaa ka mid ahayd labada maamul ee hor istaagtay doorashada ee muddo bil ahna dib u dhacday inkastoo 3 isbuuc ka hor xal laga gaaray heshiiska doorashada lana saxeyay sida muuqata waxa leeyahay ciidanka Jubaland booliskooda lama geyn doono garbaharay oo caasimadda gobolka Gedo ah taasi oo weli aysan ka hadlin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagu arrimaha doorashada iyo hawlaha kale ee socda isagu markaasii mas'uul ka ah si weyn u hoggaaminaya hadaba waxaan arki doonaa sida loo maareeyo arintan maadaama liis ama bashax la soo saaray oo tilmaamaysa sida booliisyada iyo doorashada ay u kala dhacayso ay muujinayso in garbaharay ay si toos ah u hoostagi doonto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kana madax banaanta maamulka Jubaland iyo waliba sidoo kale magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Jubaland ugu dambeyntii dawladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta amniga taasi oo ku socota wadamo ay Soomaaliya qayb ka tahay sarkaal kale oo sarkaal sare oo ka tirsan militaryga Mareykanka ayaa ka digay halista kooxaha Islaamiyiinta ah oo haatan ku sii fidaya qaar ka mid ah wadamada qaarada Afrika taliyaha howlgalka Africom General Stephen Townsend ayaa xusay in ururada argagixisada ay ku sii xoogaysanayaan wadamo ay Soomaaliya qayb ka tahay
وحا او حسام استر توزن ان سيدو كلاكو واحد الشباب اي حرير دولل ليد هاي اروينا القاعدة او يساوغو اي ودام ابدان اي كدقا لما وحا او هوستكا حريقي ان سومالي اي كجرتو حلقان قطر لنع امنقا اسلمار كان الوبا هيا ان موادنين تا سوماليات ايو كوا اجنبيق اهبا اي موجيان تحت در ديري اه سوماليا ايام ركي قاروحا كدعا ان فلال امنيقا كسو هرجيدا انك استو هولغالكا ميدوغا افريكي افريكوم او هكاد غالي تان ايو مركي عيدامدا مريكان كالاقا بحي سوماليا ولو حكومادا بايدن ايمنكا قرشينا يسو ان عيداما سوماليا ديبلو وا ان عيداما مريكان اه dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war la mid ah inta aanu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.